dadweynaha kala duwan ee taageerayaasha waa xisbiga kulmiye ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi ay ku yeelanayaan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Waxaan malaynayaa wixii shirarkii hore inaanu waxba ka bedelnayn, maadaama aanu si cadaalada ku salaysnayn oo aynu ognahay in laga eryay iminka rag badan oo golaha dhexe ku jiray dabada looga saaray sidii horeba u dhici jirtay, kuwii unbu la mid yahay. Marka waxaan sheegayaa un in bulshadu waqtiga lagaga luminayo, ummadana kharashka lagaga luminayo, waxaan oran lahayaan waqti badan la siinin maadaama aanu cadaalad ku salaysnayn, si cadaalad aanu ka soo baxayn, waayo isaga dhexdiisa cadaalad isku xukumi lahaa intaanu dadka cadaalad ku xukumin. Tirkan golaha dhexe inuu qabsoomo waxa weeyaan xisbi waliba dee shirkiisa golaha dhexe ama in shirweynaha xisbiga isaga qabsada. Marka waxa weeyaan shirkan muhiimadiisa waxa weeyaan shirki golaha dhexe inay qabsadaan, weligeedna waa la qaban jiray. Marka in Boorama lagu qabtiyeen, Berbera lagu qabtiyeen, Burco lagu qabto, Jamhuuriyadda Soomaaliland waa isku mid, iyo in Hargeysa lagu qabto intuba waa isla meeshii. Marka waxaan u arkayaa xisbiga unbaa barnaamijkiisii iyo wixii howlahiisii ku qabsanaya wax khalada anigu uma arko. Hoggaanka xisbigu marka isbeddelkiisa iyo doorashada guddoomiye iyo guddoomiye laga hadlaya waa shirweynaha soo socda haddii la haydhaaho. Anigoo ka mid a taageerayaasha xisbiga kulmiye, waa soo dhoweynayaa in xisbi in lagu qabto golaha dhexe xisbiga magaalada Boorama. Waxaan kaloo soo jecelahay in xisbiga golaha dhexe ee shirka la sugan yahay ay ka soo baxaan midho wax ku ool ah. Waxaan aad u jecelahay weliba fikir ahaanteyda in xisbigu sanadka maanta uu hoggaankiisu uu muuq kale yeesho oo sumad kale yeesho oo tilmaam kale yeesho. Xisbiga xambaa leeyahay tilmaan iyo sumada u baxay, waa in xisbigu tusaa ummadda inuu bedeli karo sumadaha iyo aragtiyada bulshadu iska haystaan ee guud. Waa inuu xisbigu yeeshaa fikrado kale uu ku duwi karo oo uu ku keeni karo sumado ka duwan sumadihii hore ee la yaqaanay. Dareenkayga ku aadan shirweynaha xisbiga kulmiye lagu qaban doono Boorama, runtii waxaan u arkaa shirarkii ugu horreeyay kuwan ka horreeyayba guul ayay ku soo dhammaadeen. Shirka Booramana waxyaabaanu ka filan karno waxaa ka mid a sidii horeba looga bartay xisbiga kulmiye mar walba guul uun baanu ka filanaynay, wax khayr qabana insha allah uu ka soo bixi doonaa. Haddaan ka dhiibto fikirkayga shirka golaha dhexe ee lagu qabanayo gobolka Awdal magaalo madaxdiisa Boorame, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Marka labaad waxaan leeyahay shirkaasi waxaan ka baryay ilaahay inuu noqdo kii laysku afgarto ee kulmiye isku afgarto. Kulmiyana uu yahay hanti qaran oo qaranku wada leeyahay. Way fiican tahay in gobolada loo qeybiyo oo marba gobol lagu qabto, laakiin xisbiga haddaan usoo noqdo, xisbiyadii Soomaaliland oo dhan maanta isku wada mid bay noqdeen. Qaar badan baa laga eryay, qaar badan baa iminka la keenayaa. Kuwan lasoo darayaana waa kuwii hore uunbay la mid yihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland ha ka tashadaan xisbiyadan isku wada midka noqday. Kii shalay ka saaray xisbiga hebel ayaa maantana isagii laga saarayaa. Marka aniga fakarkaygu waxa weeye, maadaama oo xisbiyadii ay isku wada mid maanta noqdeen, hadday wadani tahay iyo hadday uci tahay iyo hadday kulmiye tahay, mid waliba wuxuu noqday mid in gaari leedahay ama mid qof leeyahay. Maadaama oo aan loo sinayn oo aan mar keliya la eegaynin cadaaladii iyo nidaamkii iyo sharcigii uu qortay xisbigu, aan la eegaynin, shirku waa khasaare. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kamid haween mustaqbal ahaan shirkan golaha dhexe loo asteeyey 23-ka bishan in lagu qabto Boorama, waxaan u arkaa inuusan waqtigan munaasab ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi hadduu shirka qabanayo uu leeyahay guddoomiyenimadii xisbiga ayaan wareejinayaa, waxaa habboon in shirweyne qaran la qabto halka uu madaxweynaha ku wareejiyey sidii astaanta u ahayd xisbiga kulmiye ee uu berigii hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo uu si kumeel gaara ugu wareejiyey madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Maanta hadduu leeyahay waddadii kumeel gaarkayd aniga waan ka saaray, ayay shir qaran ayaan qabanayaa, shirkaasina waxaan ku wareejinayaa guddoomiyenimadii xisbiga hadduu leeyahay, waanu soo dhoweynaynaa. hase ahaatee waxaa kaloo iyadana halkaa ka soo isbaxaysa in shirka xisbiga kulmiye lagu waday inuu noqdo shirkii
dawladda maxamed saad barre xisbigi weynaa ay kacaan ka kale oo laga yaabay in ciidamada qaranka madaxdooda ugu sarsareysanay inay ka mid noqdaan golaha dhexe marka waxaan leeyahay maanta xaaladda lagu jirto ma aha mid ku haboon in la qabto shir xisbi sababtoo ah doorashada inagu soo fool loo aanu galeynaa degdeg ma jiraan baahin loo qabo xisbiga in la shiro oo arrimo taagan in laga shiro haba yaraatee ma jiraan maanta darafyada ayaa u baahan hadda dhumay oo kale inuu madaxweynaha halkaa tago dhaqaalaha xisbiga kulmiye ay ku burburinayaan boorama ee loo qorsheeyey in meelaha colaadaha ay ka jiraan la tago horumarkan maanta hoos u dhac ku yimi in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo ayaa haboon wuxuu asxaabta kale kaga duwanaa markii horeba ummadda reer soomaaliya oo dhan baa wada lahayd muddooyinkii ugu dambeysay ayuu soo dhex galay xoogaa muhmali muhmalkaana in laga saaro oo noqdo xisbigii ummadda reer soomaaliya aan wada lahayd wada dugsanaysay taasna waxa ay keenaysaa oo ummadda u caddayn karta dadka ay 23 bisha 24 bisha ay inoo soo bandhigaan ee la doorto marka kulli waxaan rajaynayaa inuu xisbigaasi ummadda u keeno dad rag iyo hoggaamiyeyaal bulshadu ku qaracdo oo ay taageerto oo lagu wada kalsoon yahay ummaduna dabagalaan marka runtii xisbiga qudhiisa kala cabanaya oo cabatin kala duwan ay ka jirtaa hadday ka mid noqoto Shaamac Shabeel oo laga eriyay xisbiga laga casiray hadday noqoto dad kale oo xisbiga ka tirsan oo yana ay guddi gaar ah sheegeen oo laga saaray oo waxa weeyaan runtii waa wax aad loo yaa marka aragtida noocaas ah shirkaas shir noocyo buu noqonayaa aniga ilaama aha shirkii saxda ahayn ee xisbiga kulmiye lagu yaqaanay ee sida dimuqraadiyadda lahayd ku dhisnaa ilaama aha inuu yahay wa Maxamed Matan Gabalax Aerial TV Bro.